guddigii qabanqaabada aaska ra'iisul wasaarihii hore ee ku geeriyooday dalka Turkiga ayaa kulan ka yeeshay sidii loo keeni lahaa magaalada Muqdisho, dhanka kalena ah loogu qaadi lahaa magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso in aas qaran loo sameeyo muddo 3 maalin ahna calanka hoos loogu dhigo. Maanta halkan waxaa kulankoodii ugu horreeyay ku yeeshay guddigii xalay ra'iisul wasaaro magacaabay loo xil saaray inay qabanqaabiyaan oo maamuusaan aaska ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Abshir Faarax oo shalay ku dhintay magaalada Ankara ee dalka Turki. Ra'iisul wasaaraha waxaan leenahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo qoyskii iyo ehelkii iyo qaraabadii iyo ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay samriya iimaan ha ka siiyo. Guddigu dabcan waxay ka hadleen sidii meydka lagu keeni lahaa Soomaaliya magaalada Muqdisho, markaa kadibna loo geyn lahaa magaalada Garoowe oo lagu aasi doono. Dowladda Soomaaliya waxay qorshaysay ama la go'aamiyey in ra'iisul wasaaraha meydkii loo sameeyo aas qaran, in calanka la dejiyo 3 maalmood hoos loo dhigo iyo in guddiga qaran ee ra'iisul wasaare ku-xigeenku guddoomiyaha u yahay ay aaska ra'iisul wasaaraha maamuusaan. Waxaanu intii aan fadhinay la xidhinay ambaasadorka Turkiga oo gacanta ku haya diyaaraddii meydka soo qaadi lahayd. Halkana waa looga diyaar garoobay insha allahu tacaala in halkan aas qaran lagula tukado, kabacdina sida ehelkoodu ay jeclaysteen ama qoyska Xasan Abshir Faarax ay jeclaysteen lagu aaso magaalada Garoowe. Dowladdu waxay qorsheysay in halkan aas qaran loogu sameeyo oo lagu aaso, laakiin qoyska ayaa sidaas jeclaystay, annakuna sidii baanu u aqbalnay. Marka si fiican baanu runtii u diyaarsanahay. Xagga Puntland, guddi kan la mid ah isaguna ayaa ka diyaarsan. Marka waxaan rajaynaynaa meydku inuu markaanu helno maanta ribootka ambaasadarka in ama berri most probably inuu berri yimaado ama saa dambe yimaado, labada maalmood mid ka mid a. Guddigan ayaa waxaa magacaabay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, waxaana guddoomiye looga dhigay ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, iyagoona guddigan loo xil saaray inay qabanqaabiyaan aaska allaha u naxariisay ra'iisul wasaare Xasan Abshir Faarax. Cumar Yuusuf Maxamed, Raadiyaha iyo Telefishinka City, Muqdisho.